مسؤولينتا حزبك عدالاتا يدريال كوعدة قبل كاودل ومانتا وربانتا كل واحد لأي حرونتا حزبك وقايا وقهرينتا بوحي فافاين ديري اي كبحيين شروينا حزبك وعود وقاقب صوما يا مقالادا برعي قبل كتقدير يسيدا ايكا قبلهان وقود ديار قلوبين شروينا هاسي مانتا وحا شركة حزبك عدالاتا يدريال كوعد شركة سيقولها دحيو كفر مدونة سيدي لباتن كبشة سيديداد لبدا كوني سقالي طبنكا كفر من دونا مقالا مدح دا برعو يو كفر من دونا شركة سواس عن دونا مدل لبعي شاء وحانا يسوي من دونا قولي دحي حسبي قا وعد دمان تي ايا يسوي من دونا وحانا لقد تشان دونا اجندها حسبي قرشياسيشا ايا لقد تشان دونا شركة سي قبل كاوضل وحا وقا يبقالي دونا مسؤولين golaha dhaxa ku jira golaha fulinta ku jira mas'uuliyadda ugu sareysa ku jira aan ha ogaadaan marka xubnaha golaha dhaxe ee joogay gobolka awdal aan hana diyaar galoobaan in la bixi doono 26ka bisha si aan loogu habsaamin gobolka taas waa eelaanka iyo maxaydaan shirka waana u diyaar gobolka awdal xubnaha uga qayb gelin laha golaha dhaxe وديار جلوبين وان تقدر ان شاء الله تعالى هدي له هذا انت ازي كدب حقيا حزب عداله يا دريال كوعد قبل كاودل حسن عبد الكريم معاد وكهد لي مران كو دخيه مغالوين كبورم يا برعو كو سابسن مغالده نوقنيس عاصمه لباد دلك سوماليلان وحنا مران كاس كو ايديين دبد اي كريخيسو حكومه سوماليلان وحا جرى اريمو كلي او مانتا بريهن دمبه غوبلده اودل iyo selal iyo burco maayiradoodu isku jeedinayeen eedeymo ummada lagu jahwareerinayo inuu ka dambeeyo aan aaminsanahay xukuumadda ay ka dambeyso oo ummada lagu jahwareerinayo maya burca caasimada maya ina buura ma caasimada hadaba waxaan leeyahay maayiradii dalka haduuna madaxweynuhu wax la ogeyn ummadu inay jahwareeriyaan oo kalba maalinba qolo TV ga loo soo fariisiyo la yiraahdo tan caasimada iyo tan ku xigeena Soomaaliland dhanba caasimada Soomaaliland dhanba caasimada ummadan waxbay qabsatay qarankan uu tashaday qarankan himiladiisa iyo higsigiisa isaga ka shaqeeyay bulshada ka shaqeeyay laakiin inay ku wareeraan ragi sanitation ka aanu adooranay inay nadaafada degmooyinka ka shaqeeyaan inay ku wareeraan maaha oo xaqiiqatan dhaba waxana leeyahay xisbi ahaan waxaan aaminsanahay inay doorashadu inay ka dambeyso xukuumadda talada dalkaysa sidoo kale isagoo sii wata kulan warbaahineedkiisa xogayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ee gobolka awdal xasan cabdikariin miicad ayaa waxa uu luuqad adag ugu kula hadlay maayirka magaalada boorama salebaan xasan xadi isagoona maayirka ku eedeeyay inuu kala saari laayahay xilka iyo mas-uuliyadda ummadda u hayo waa siduu hadalka u dhigay caasimadii degmada boorama maayirkeedii waxa uu noqday maayir af mishaara oo siyaasiyiinta xisbiyada qaranka sida habeen dhawaan daawanayay xisbiga wadani gudoomiyihiisa maxamed inuu afkii suuqdiga ee suuq laga hadlayay xayraaminta ku hadlaysay inuu kula hadlayay maayirka boorama oo isagu yiri waa nin bilaa camal ah dee adiga yaa camalka ku sameeyay shicib baa ku sameeyay shicib baa ku doortay shalay markii maayirnimada laga qaaday adiga waa adiga bilaa camal dhul ku soo dhacay ee lagu ogaa hadaba waxaan leeyahay maayir saleeban waxaad kala garan laaday xilkaaga iyo waxaad kala garan laaday ay ummada ku dhiibatay iyo shaqadaadu ugu leedahay ma aha inaad xisbiyada qaranka dhaleecayso ku dhaleecayso waa bilaa amal biradis xasili doonta adiga waa adiga adigoo xaflad ka hadlaya kulmiye ah afkaaga ka yiri wadani ka yiri adaa lagu hayaa youtube keenay ku jirtaa waxaan leeyahay xisbiga cadaalada iyo daryeelka ucd hadaan ahay mas'uuliyiintiisa gobolka awdal waxaan cambaareynayna oo falkaasi ah fal afkii suuqa laga hadlayay xayraaminta ku hadlays inuu mas'uul qaran uu ku hadli karin aan aaminsanahay waxaan leeyahay arrinkaas ka noqo degmadii lagu diray degmada boorama ahayd ee lagu dhiibay ee qarankan moogtahay Soomaaliland maalintii la yagleelay ee golaha deegaanka doorasho ay ku yimaadeen idinku xaraamba ku fadhiya maanta doorashadii waqtigiina dhacay waxaan aaminsanahay inaad idinku dhamaantiin aad isku soo noqoteen waa Imran Hussein Aadan وررك مقبايا تلفيشن كعالمي جاي ستار تيفي بورما